<usurda> ku soo dhowaado wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calansida meediya xoga xasaasiya ayaan kula wadaagayaa kooxda xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay gantaallo ku garaaceen bartilmaameedyada magaalada lagu magacaabo elide israa'el ee badda cas islamarkaasina gebi ahaanba magaaladaasi ayaa laga qaxay israa'il ayaa af labadii soo yeertay dadkii magaalada ku sugnaa cabsi daraaddeed ayaa looga qaxinayaa afhayeen u hadlay xuutiyeinta yiman ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa telegaramka ku shaaciyey in dufcad gantaallo ahay ay ku garaaceen goobo ciidan oo ku yaalla magaalada ilid ee israa'iil halka ciidamada israa'iilna ay sheegeen in ay gantaallo ka yimid dhankaa yeman ay haleeleen magaalada ilid gantaalada ay xuutiyiinta soo rideen ayaa kuwa garuuska ah islamarkaasina riddada dheer afhayeenka militariga ee kooxda xuutiyiinta yaxya sarey ayaa sheegay in kooxdu ay gantaallo culus ku garaaceen bartilmaameedyada maamulka israa'iil alrashrash ilid oo koonfurta falastiiniinta la haysto ku taallo magaalada ae garaaceen horay ayaa falastiin looga qabsaday isla markaasina xuutiyiinta magaaladaasi ayaa u dhow maadaama ay magaalada saaran tahay badda cas yaxya waxa uu intaa ku daray ciidamada hubaysan ee yeman waxa ay sii wadi doonaan howlgalladooda militari ilaa ay ka joogsanayaan duulaanka gardarada ay israa'iil ku hayso dadka falistiiniyiinta ah ee marinka khaza dhinacooda ciidamada israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku yidhi kadib warbixin la xidhiirta in diyaaradaha xuutiyiinta ay gudaha u soo galeen aagga magaalada ilid ee ku taala badda cas ee koonfurta dalkaasi diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada xuutiyiinta oo aan duuliyaha lahayn waxa ay ku garaaceen magaaladaasi gantaallo culus maadaama qaarna laqabtay qaarna ay soo fakadeen halkaasina ay ku qarxeen horaantii arbacadii seeriga ayaa laga dhawaajiyey magaalada ilid oo ku taala xeebta badda cas kadib markii laga shakiyey inay soo gashay diyaarad aan duuliyo lahayn oo qarax sida weerarka gantaalkaani iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ayaa imaanaya kadib xuutiyiinta ay isniintii shaaciyeen inay badda cas ka aftuubteen markab uu leeyahay ganacsada israa'iil ahay oo ay la socdeen shaqaalihii la socday oo caalami ah waxaana axaddii la geeyey xeebaha yemen maalmo kadib markii ay ku hanjabeen inay beegsan doonaan israa'iil markab kasta oo ay leeyihiin dhanka ciidamada badda ee yemen ayaa sheegay in ay sii wadayaan fulinta howlgalladooda militari ka dhanka ahi maraakiibta iyo danaha cadowga israa'iil ilaa uu ka joogsanayo gardarrada dhanka marinka kasa iyo dembiyada ay ka geysanayaan daanta galbeed waxa ay ku celisay inay bartilmaamaysanayaan maraakiib kasta oo calanka israa'iil uu ka babbanayo shirkad ha ahaado ama markab ha ahaado bayaan ay soo saareen ayay uga digeen dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada inay alaabtooda iyo danahooda ku soo raraan maraakiibta yuhuudda ee halkaasi maraya toddobaadyadii lasoo dhaafay xuutiyiinta ayaa diyaarado aan duuliyo lahayn oo gantaalo wada ku garaacay marinka israa'iil saraakiisha ciidamada israa'iil ayaa markii ugu horraysay adeegsaday habkooda gantaalada difaaca si ay uga hortagaan gantaalada laga soo tuurayo gobolka baddacas ee ay xuutiyiinta adeegsanayaan dhinaca kale madaxa siyaasada arrimaha dibadda ee midooda yurub joseh ayaa sheegay in isra'iil ay u baahan tahay jiritaanka dowlad falastiin ahi in ka badan dhinacyada kale isagoo xusay in damaanada ugu wanaagsan ee nabada isra'iil ay tahay dowlad falastiin ah oo hoos timaado sharciga caalamiga ah joseph ayaa kulan muuqaal ay la qaatay wasiirada arrimaha dibadda ee dowlada midowda yurub kadib safar uu ku tagay bariga dhexe oo uu kala hadlay dagaalka isra'iil ee marinka khaza ra-isul <rezel> wasaaraha israa'el ayaa sheegay inay rajaynayaan in maxaabiista laga soo saaro marinka kasa isagoo xusay inay jiraan caqabado dhawr ahi isagoo yidhi laakiin waxaa naga go'an inaan qof walba oo halkaasi ku xidhan kasoo saarno isla markaasina ururka xamaas aan cirib tirno guutada alqasam garabka militarie dhadhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas ayaa sheegay in dagaal a ay ku sheegeen inay la galeen ciidamada gumeysiga ee gudaha u galay deegaanka juxar oo bari ka xiga bartamaha dhexe ee gobolka marinka kasa alkasam e ayaa wax yar kohor ku dhawaaqday inay beegsadeen ciidamo badan oo ku sugan furimaha dagaalka islamarkaasina gantaallo culus ay ku garaaceen agaasimaha xafiiska warfaafinta dowladda ee kasa ayaa sheegay in gumaysiga israa'iil ay burburiyeen saddex masaajid oo ku yaalla kanyunis ee koonfurta marinka kasa agaasimaha xafiiska ayaa tilmaamay in ceelasha biyaha aysan ka shaqaynaynin waqooyiga gasa saba la xidhiira كرنتو إيا شدال لآن إساقو معني يوحا قرق أسارا نهي معلول نبقى أيو يري وريها الجزيرة يا صوشيغا ينعيد مد إسرائيل أي حقي جيانين أي قبصة تياغا سماها إسبتالكا جسا حمد أبو سلامية حبسيغا ينو تحابين جلين كي هوري إيمان تا يعيدن كميسيغا حبسيغو تحابين أغاسمي حرون تعافي ماد كي يالشفا fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya xoga xasaasiya ayaan kula wadaagayaa ururka xesbullah ayaa gantaalo culus la beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada yuhuudda islamarkaasina dagaaladii ugu xooganaa ayaa halkaasi ka socda ruushka ayaa soo riday diyaarado daroon ah oo lagu soo weeraray heshiiska maxaabiista isdhaafsiga ee xamaas iyo israa'iil ayaa la shaaciyey weriyaha aljazeira ayaa soo sheegay in kooxda xisbullah ee lubnaan ay gantaalo la beegsatay goobta almelikiya ee kasoo horjeeda magaalada aitaruun ee koonfurta lubnaan ururka xisbullah ayaa sheegay in iska caabinta islaamku ay beegsatay goobta lagu magacaabo ramya ee israa'iil ayna ku garaaceen gantaallo khasaaro toos ahna ay gaarsiiyeen iyagoo xusay inay la beegsadeen laba gantaallo oo burkan ahi oo ay isku uruursadeen askarta israa'iil ee ku sugnaa agagaarka xerada sarid muuqaalo ay soo bandhigeen ayaa la arkayay goobo badan oo gubanaya islamarkaasina khasaaro xooggan ayaa soo gaaray ciidamada yuhuudda raadiyaha ciidamada yahuudda ma uusan sheegin wax faahfaahin ahi si kastaba ha ahaatee xisbullah ayaa ku faantay inay halkaasi gantaallo casri ahay ku garaacday faahfaahinta xabad joojinta gasa iyo sida xamaas maxaabiista ugu wareejin doonta israa'il كدي مركي ودواء دواقي حبد جوجين بنا آدنما او نحمر تي إسرائيل يدا دخا اسك عابين تي إسلامي کا حماس سي حماس محابيس تي إسرائيل اوغو وريجين كرتا مرين كقصا سي آي اوغو وريجي سو دينا عاي إسرائيل سي إسرائيل او دين دون تا محابيس تا فلسطينين تا هي اي كوحيران حبسي يدو دا هشيس کا بنا آدنما او دحي يا إسرائيل اي حماس وحا او نقن غلي labaatan iyo afarta saac ee soo socoto muddo afar maalmood oo xabad joojin ahi muddo kordhinta kadib markii lagu guulaysto dadaalada dhexdhexaadinta ahi oo ay si wadajir ahi u dhexdhexaadinayaan masar iyo qatar iyo maraykanka heshiiska ayaa waxaa qayb ka ahaa konton maxbuus oo rayid ahi oo isugu jira haween iyo carruur lagu kala badelanayo marinka kasa wejiga koowaad iyadoo lasii deynayo tiro haween iyo caruur falastiiniin ahi oo ku xidhan xabsiyada dalkaasi yahuudda xabajoojinta waxay sidoo kale ogolaan doonaan galitaanka tiro badan oo kolayo bini'aadinimo ahi iyo gargaarka oo ay ku jiraan shidaal loogu talagalay baahiyaha bini'aadinimada ee halkaasi ka jira dhammaan wasiirada israa'iil ayaa taageeray xabajoojinta marka laga reebo saddex wasiir oo ka tirsan xisbiga weynaanta yahuudda ee xag jirka ahi oo hogaaminayo itamar nin lagu magacaabo halka wasiirada sahyuniyadda diimaha oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda israa'eil ay ogolaadeen xabad joojinta agaasimaha xafiiska aljaziira ee ramallah walid al cumari ayaa sheegay in habka loo marayo hawshaasi ay tahay in xamaas ay dhexdhexaadiyaal usoo dirto liiska maxaadiista isra'il ee lasii dayn doono maalinta xigta dowlada israa'iilna ay ogolaato in nidaamka hirgelinta ayaa bilaabmaya maalinta xigta la haystayaasha israa'iil ayaa lagu wareejin doonaa laakheyrta cas taasoo uu u qaadi doonto deegaanka rafax iyadoo halkaasi ay garwadeen ka yihiin dhexdhexaadayyaasha masar qatar iyo maraykanka waxaa loo wareejin doonaa dhinaca israa'iil markii ay helaan ciidanka israa'iil waxa ay bilowday in ay sii dayso maxaabiista iyo caruurta falastiiniinta ahi ee haweenka ahi sida ku cad tirada lagu heshiiyey iyada oo lagu qiimeeyey hal maxbuus israa'iil ahi saddex kasta oo maxaabiist falastiiniin ahi heshiiska waxaa kamid ahi afar baabuur oo shidaal ahi maalin kasta iyo laba baabuur oo gaas ahi marka lagu daro laba boqol oo baabuur oo isugu jira cunto daawo iyo gargaar bini-aadinimo oo la geeye koonfurta marinka khaza ururka xamaas ayaa qofkii israa'iil ahi waxa ay ku baddasheen saddex qof oo falastiiniin ahi gargaar cunto gaas iyo daawooyin ah si ay u gargaaraan dadkooda ku dhibaataysan marinka khaza wasaaradda difaaca ruushka ayaa ku dhawaaqday in cutubyo ka tirsan lidka diyaaradaha ruushku ay soo rideen saddex diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi eukurain laga leeyahay xilli ay marayeen gacanka karamiyan halka jarmalka uu ku dhawaaqay inuu gargaar military u fidinayo dalkaasi yukurain wasaarada difaaca ayaa sheegtay in ay fashilisay iskuday a yukrain ku doonaysay in ay ku qaado weeraro argagixiso ahi oo u adeegsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska oo lagu bartilmaameedsaday bartilmaameedyo ka tirsan dhulka federaalka ruushka وحا اي تلمامتي ان سدح ديارة او نوعا اندوليها لحين اي دل كاسي لغو دل كا جزيرة دا كرايمية اي نظام كا دفاع احوا دا اي سوري دين لغا اوغو هدادان حل كا خيب كا تهي دباتة دل